ciidamadan oo isugu jiray gorgor iyo haram cad oo dhammaantood ka tirsan ciidanka qalabkiisida isla markaana dowladda federaalka soomaaliya ay diyaarada uga soo daabushay magaalada muqdisho ayaa barqnimadii maanta waxa ay soo gaareen magaalada madaxda gobolka hiiraan ee beledweyne. Saraakiisha kala gedisan ee ciidanka qalabkiisida iyo mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka ayaa kusoo dhoweeyey gegida diyuuradaha ugaas khaliif ee beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dibageed oo ay weheliyaan taliyaha booliska Hirshabeelle Kornel Xasan Dhiciso Xasan xildhibaano dowladda Hirshabeelle ka mid ah iyo mas-uuliyiin kale ayaa ciidankaasi ku booqday xerooyinka la dejiyey. Dhiirigelin ayay u sameeyeen waxayna ku bogaadiyeen inay gudaan waajibaadka shaqo ee beledweyne loo keenay. Kabtan Maxamed Xirsi, taliyaha ururka 8-aad guutada 18-aad ee ciidanka gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in sababta beledweyne loo keenay ay tahay oo keliya dagaal ay la galaan Al-Shabaab amniga magaalada beledweyne ay sugaan. Ilaahay baa mahadle na keenay deegaankeena iyo dhulkeena Soomaaliyeed aan u imaanay. Waxaan rabaa, dabcan waxaan u maleynaa ummadda Soomaaliyeed gorgor way taqaanee. Gorgor bulshaday ka imaaday, bulshadeena u imaaday. Waxaan u imaaday waxay tahay gorgor inay ummadda Soomaaliyeed cadowga iyo maaragtay dadka dhibaateysan ee dhibaateeya ee cadowga Al-Shabaab inay ka dulqaato. Dabcan sidaad u taqaaniin baad u ogtihiin, gobollo badan oo Soomaaliya ay ka dulqaadeen cadowga Soomaaliyeed ay ka dulqaadeen ayay qayb ka tahay. Dhulkaani waa dhul Soomaaliyeed, cadowgana dhulka laga xoreynayay Al-Shabaab ayay qayb ka tahay. Dabcan annaga gorgor ahaan waxaan u aasaasannahay, waan u samaysannahay inaan cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada iyo Al-Qaacidada ee Al-Shabaab inaan meel walba ay joogaan aan ka nadiifino oo aan ka sifeyno oo ummadda Soomaaliyeed cureyskooda aan ka dulqaadno. Mar walba waxaanu nahay ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed dhinacooda ayaanu nahay, dadka ay ku jiiftaan ayaanu nahay, dadka ay ku hurdaan ee mar walba ay ku faanayaan ayaanu nahay. Gorgor mar walba waxay garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed, mar walba waxay ayada taageertaa, ay culayskooda mar walba agaarkooda ka qaadaa cadowga Soomaaliyeed uu qayb ka yahay. Qaybta ugu weyn uu yahay waa asagana uu yahay Al-Shabaab. Waxaan u maleynayaa deegaankani oo aan hadda joogno beledweyne quruxdaani iyo bilicdaani leh waxaa culays ku haya Al-Shabaab. Dowladdana dabcan iyo gorgor waxay u aasaasan tahay in Al-Shabaab inaan meel walba ka dulqaato. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan cadowgaasi Al-Shabaab inaan ka dulqaadno ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkani beledweyne ee Hiiraan. Insha Allah haduu ila yiraahdo waanu ku guuleysan doonaa bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee shacabweynaha Hiiraan. Waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay garab nagu siiyaan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa ciidanka durba waxa uu ku wareejiyey cusub ee dheeraadka ah ee dowladda Soomaaliya maanta beledweyne ay keentay. Deeq xoolo geel ah kuwaas oo loogu talagalay in ciidanka lagu dhiirigeliyo waxa dowladda Soomaaliya kaga mahadceliyey ciidanka maanta ay keentay beledweyne si la dagaalanka Al-Shabaab loo sii laba jibaaro sida uu madaxweyne Dabageed warka u dhigay. Waad soo dhoweyneynaa, soo dhowaadaan dilaynahay Hirshabeelle kusoo dhowaadaan dilaynahay, gaar ahaan gobolka Hiiraan kusoo dhowaadaan dilaynahay, caasimadiisa beledweyne kusoo dhowaadaan dilaynahay. Waxaan ognahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ciidankii sharafkiisa soo celiyay ina tiinaan ogahay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waxaad ka soo marteen aan ognahay. Gobollada Soomaaliyeed inta ugu badan dadkii soo xureeyey ama cadowga Soomaaliyeed ka saaray ina tiinaan ognahay. Waa idiiga mahadcelinaynaa, waa idiigu hambalyaynaynaa. Waxaan idilaynahay kiinii dhintana Ilaahay janna ha geeyo, kiinii noolna Ilaahay sharaf adduunka ku siiyo. Saasna waa idiigu ducaynaynaa. Soo dhowaadaan idilaynahay. Gobollada Soomaaliyeedood hore uga soo shaqayseen ood cadowga Soomaaliyeed kala soo tacaasheen, sharafta dowladnimadood ka soo celiseen iyadoo gacanta ka baxdo cadowga Soomaaliyeed gacanta ka bixiyey, dowladda Hirshabeelle inaad ka soo celisaan gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne oo caasimad u ah. Lama oga ujeedka rasmiga ah ee ka dambeysay keenista ciidankan dheeraadka ah ee dowladda Soomaaliya maanta ay beledweyne keentay. Waxaa jira warar kala duwan oo durba kasoo baxaya ciidankaasi iyo sababtii beledweyne loo keenay.
mararka qaar ayaa ku warramaya in amniga doorashada iyo la dagaalanka xarakada al-shabaab ciidankan loo keenay Bridgeweyne, halka wararkana ay tabaxayaan in sidoo kale iyana ujeedka ugu weyn ciidankan uu yahay Bridgeweyne loo keenay keenista madaxweynaha Heer Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka Kalsan, Bridgeweyne. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxaa hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood ugu helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.